مدحوين كحجان كجمهورية الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيليها يا ما أنت سر رسمي حرق أو قشر يا أوتيل عصرية الله قوم بقى عبا عصاد والله جهر قلي جودها مجال ده هرجيسا يا عاصمة الصومالي لان مناسبة ده حرق كشر كو كقب صنتي جودها أوتيل كاسيا وحكز وقيب قلي مدحوين كحجان كصومالي لان قار كم يدق له وزير ده الصومالي لان مسؤولين توجس الرئاسة حابت السياسة ده الصومالي لان سلادين يوم ارتشرف كل واحد وتر بدن وقارن بوحيب فرك أوتيل كان يكال لي ملكيله أوتيل كاسيا عبد آدم ديري عصاد waxaan ka waramay qadarka lacageed ee ku baxay dhismaha iyo dhameystirka hoteelkan ee casriga ah ee Casood hoteelkan laba sanadood ba ugu soo dhameystirmay waxaan ku raadahay in lacagta ku baxdayna kulliiba malaamad hoteelka leego intii leegahay lacagta aan sheegayo kulliiba in aad dekorada waa soo doonteen 3.4 milyan oo dollar ayuu dhul ku dhamaaday marka dhulka iibkiisa dhismihiisa qalabayntiisa ilaanta ku dhamaaday 3.4 مليون يكون دمادي رنتي ولا كفر حسن هاي واحد إلى ها لعب تقف بالآلة كي إذا كفر يسمى لها وحوي ماشي أتكوك تاي أمني يا معنو أم بعد ما قل الشنكل ترنتي وصوبت كيتين عن سماي لا ودير هكذا سمايا لعب تين تعلق يفس منو سمايا dankood waxa ay ugu halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta iyo baadi dhaqanka ee kasoo qayb galay ibafurka hoteelkan ee casriga ah ee Casood runtii farxad weyn bay noqotay in dhulkan laga furo mulkiilahan waanu baaqaynaa Cabdi Casood waxaan leenahay wadankaagii baad maalgelisay magaaladaadii baad maalgelisay insha Allahu ta'ala marka qaabka fudud markay noo yimaadaan uu dheelad way nagu yaraayeen maanta kulma maalinta kasii dambaysa uu dheelad badan bay noo samaysmayaa hoteelka iyo shirkadda dhistay baakada waxaan leeyahay ilaahay ha baarko waxaan ognahay inay jirtay waqti hargeysa aan la ogolayn hoteelo noocan in laga furo iyo guryo dhaadheer in laga sameeyo maanta waxaan filayaa geeska Afrika waa meesha nabadgelyada lagu majeerto ganacsata ahaan waa soo dhoweynaynaa xukuumaduna kulli wixii uu baahdo حق الشغل ده أنا حنور رقبتين وحنور ديار إن لا رقبته. هوتيل كان قالك ستاندر كين تمشنال كا اللي جش كي إنه هي جونا أركان وحوية أصاد هوتيل مركيلة عبدي أو رنتي نجنا عسدا وينا عادي عاد بانو غفر أحسن نهاي. عبدي هذا ديري كان عسدا جزاه الله خيرا أو هوتيل كرينو سميي maalgelinta sameeyay aan aad iyo aad buu mahadsan yahay inuu maalgelinta intaa leeg uu wadanka geliyay ilaahay waxaan u weydiinayaa ilaahay inuu barakeeyo barake ilaahay uu geliyo maalkiisa uu gashaday halkan ganacsiga uu gashaday hoteelkan quruxda badan ee uu dhisay Cabdi Casood oo aynu ilaahay uga baryayna ilaahay inuu barakeeyo oo xoolaha faraha badan uu geliyo ilaahay uga soo celiyo mid aayatiin leh oo waxtar leh oo Soomaaliland iyo haddii la ka dhigo ummada iyo qarankaba waxtartay inuu ilaahay uga baryayna inuu ilaahay u dheelka ka dhigo dhankooda waxa ayaguna hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah wafdidii ka socotay dalka Djibouti iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda dhistay hoteelkani ee Braco Construction Company waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo nu hambalyeynayaa mulkiilahan hoteelkan quruxda badan sameeyay inagu soo dhoweeyey intaas Soomaalo oo halka laga sheegay maaragtay ku geliyey waxaan isagana leeyahay ilaahay ha u barakeeyo ilaahay kii uu ku liibaanay allaha ka dhigo annagu hadaan nahay shirkada Braco Group Construction oo ku guuleystay hoteelkan ee dhisto waxa weeye dadka runtii hoteel aad iyo aad u tayeysan oo qalabka aanu ku dhisnay yahay qalab aad quality sareeya yahay quality ah quruxdiisana weyn aragnaas da loo qurxiyey marka taya ahaan iyo qurux ahaan iyo qalab ahaan sida loo qalabeeyey intuba waa si casri ah oo caalamiya oo standard heer caalamiya dhinacooda waxa ayaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda Soomaaliland ee munaasabadani ka soo qayb galay waxaanay bogaadiyeen mulkiilaha hoteelkani ka hirgeliyay magaalada Hargeysa waxaanay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto horumarka dalka ka socda waxaan marka hore aad ugu mahadcelinayaa
ملكيلها تلكن أدمان تيرينو فديي مرت عسومدن إنه إنه مرت قاعدة فرتنك وتلكيسة أنا وحنتي ببعدينية وأنا مبليينية تاني كذي فين العقد هو كشري دلك كشري يا أميني مركا وحن لا يكبر يارو بركيو أنتي ده وقليه يهودا كا ستاندر كعالم كا أوكسمي كمريد سومني لان وافي أنتي إن وضعك على مالك شلا وأنا أدلوم أدبان الله مالك شلا إن فاكت لكن وحوي لبعتي شرت وحوي هودا كان يمخوك عليه وحن هو إن أي بيهونا كوات كان دونان لير كنا كوات كان دونه وددنا كوات كان دونه وين تدرس هالشيء مقارنة صحيح بعمل شركة إنفرت ترى شركة يس يا بيسك سيرفس ما كان واحد هو إنه سندار صوص هذا هو كبير دونه ده هذا الله كمان له إن شاء الله تعالى اسمه بحين دونه ما دام أنا أقول ندتك إنه أنت وحي كيف سنكر تعالى إنه يرتاعي ما أنت وده قاله ندتك إنه شيء كود يري هاي ما كان مستقبل كوسا ما هي دونه إن شاء الله ولكن وقت كان حاضر كا وأنا على وضعك هرجيس وحق الشلا هذه ألب على هذه هاي wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriil wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Ahmed oo iyaguna goobta furitaanka hoteelkan casriga ah ka hadlay ayaa waxay raadeen hoteelka casriga ah wuxuu taagan yahay marka laga hadlayo si guud ganacsiga waa laba qaybo qayb waa qaybta bixinta adeega qaybna waa qaybta wax soo saarka labada way u baahanahay labada waxaan baahanahay la maal galiyo marka aad baan u dhigri gareyna waa munaasabada aad u wanaagsan oo aynu ku daafurayno hoteelkan casriga ah ee mulkiilaha hoteelka Cabdi Casood uu sheegay hantida gashay akhyaarta iyo dadka mudanka ahina ay ka soo qayb galeen waxa aynu leenahay marka ugu horeysa waynu ducaynaynaa waxaanu leenahay hoteelka Ilaahay ha ka dhigo mid barako leh mid mustaqbalka dalka iyo dadka iyo magaalada ba aad iyo aad wax uga tara mulkiilahaana waxaan leenahay Allah ku barakeeyo ugu dambeyntii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyay mulkiilaha hoteelkani ka hirgeliyay gudaha magaalada Hargeysa waxaana ugu baaqay ganacsatada kale inay ku dhiraadaan maalgelinta dalkooda salaan kadib waxa runtii maanta dhamaanteen farxad weyn oo ah daafurka hoteelkan qaaliga ah Casood Hotel oo ku soo kordhay horumarkii runtii caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaan ka hor ilaahay baa mahad iska leh marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa dhamaanteen walaalkeen Casood oo maalgelin aad u qiimo badan oo horumarkii ama dalxiiskii Soomaaliland wax weyn ku soo kordhiyay hoteel aad u qiimo badan iyo markii hore u mahadnaqaynaa waxaan leenahay jasaakumullaah khayr.